السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باودي كسود ومقال كينا مانت وحي نوغا هدل دونا غوز غوز كي لوادي حلقة بغل توني أفراد اتحاني قوني جي عثمان هدي جانل كو عصب تاينو سبسكراب غري مقال كلاك تينو سار هاد باو ما سنتين تينا قد قل مقال كوار كسالي حبيب كان محمد صلى الله عليه وسلم هاد درنا نسطو سوقل مقال كينا مانتا غوز غوز كي لوادي حلقة بغل توني أفراد وحالكو بلا اسمان عمر كاسي تغي قلعادي ان نقول عمر كاسي ولو ريغي نينكي لغو مقا عاوي ألوف عثمان نواحا لغو عمر مركاسي انو ديب ساقل عبتو حال كاسي انو اوسن فورا كرين ايو عركا عثمان عثمان نواحا او ديگي اسي عيد امدي سخورش مركاسي اكو قيل قران قلعاد ان قول هادو لدي اسن اوحا كمي دا عثمان مركاسي وحا قارب نسيد دونا ضد ديار واح مركاسي اني شهادة قاتان بدك شهادة قادين اوحا كمي دا ضد مركاسي هيلي كروا الدول بيتو سيدا لو قد بلها عادو وانا مركاسي انو قعانتو او قديق لهن مركاسي ساقو عثمان لها دي نينكي لغو مقا عاوية مركاسي كونور قلبو واحا او يرو عثمان ومطلن سي اي او سي جرتوا ان اي هلا مركاسي عيدا ما امد دقالي هانو مركاسي نفتوض اوهرا سيداس اينا امد كو سي جر كرتا هدي ايسان امد هيسانين دقالي هانو مركاسي نفتوض اوهرين ان اي سي جرتوا ان اي سي جرتا معقول ما هن مركان عثماني عيدا من ايسو قد ايو كوز جرين يقو صلاة دوكنا ايانو مركاسا كيني ناكتل لغو مغا عاوية مركاسي اسمان سلطان ايضا نسيدا ايسو سعتو وحي ما دقا العدين القول وحينا هالكاسي كسو حانا هالكاسي كسو قنا نينكي اولوف لغو مغا عاوية وحينا وايكتا مركاسي ان لوضا خلاف وصو دح قلي او مركاسي نينكي اولوف ها انتي من دي اسو باسطا ايو قورتا كسارتي ايضو اولوف بيسا ايانو عرقني اولوف نكا ما اوسان والين ايو وحا ايو يري اذيق عرق تداد ايان بسو اي taa macnaheeda talabadooda bayna shirqaal hor u sii degeen ninka oo lagu magacaabo markaas ismaan suudaan oo halkaas ku sii sugayay wax walba waa diyaar ayuu leeyahay suudaamadeeda adiga ayaa amarkaaga qaadanaya kursiga aan la wareegan xukunkiisa adiga ayaa iska la waxaad doonta ayaa markaas sameynaya maadaama ninka aanu la socono markaas in xalqadii horeeyto uu amar soo siiyay imperator Andronikos markaasina waa inuu amar ka qaato ismaan suudaan waxay sameey dhahdan markaas uu sameeyo si markaas ay danahooda u gaaraan goordhan oo la wareegaa markaas dalalka qoonya markaas ismaan suudaan ka taliso ee sidoo kale ta markaas ba dhulalkii Cismaan oo markaas hadda ku sugan yahay dhulalkii hore laga wareegay qalcadii dhamaan inay soo ciistaan ay doonayaan halka olofna oo markaas qalcadii inoo gool uu ka taagtay markaas calankii Byzantiniinta sida noo goos gooska markaas ay ku daawanay olofna waxa uu markaas Cismaan suudaan ku yiri aragtida ayaan sugayay adiga ayaan ku sugayay suudaamadeeda ay soo dhawo ayuu leeyahay maba u maleysay markaas qoftii xanaaqsaneed ee babu iska dejiyay qoftatani dhanka kale waxaanu arkayna markaas orhani cala adin ayaa la isku diray cala adin sidee ogtahay safety waa la soo sumeeyay orhani cala adin inta is dagaalay ayaa markaas safety waxa ay ku dhacday ninkii orhan ahaa halka orhan xaaladiisa ay aad u sii darsaneyso waxaanu arkayna markaas marwo bingi sidoo kale taba ismihan suudaan iyaga wada hadlayaan waxa ay markaas marwo bingi oranaysa lama horamiya in markaas orhan u dhinto si markaas qabiilka kaaya aynu u xakameeyno oo aynu gacanta ugu dhigno halka ismihan suudaan ay markaas oranayso waxaan doonayaa wax geerida ka xun markaas inaan marsiiyo cunuga kani iyadoona markaas aanu arkayney orhan markaas isagoo xaaladda ku xuntaa hooyadiisana oo markaas oranayo hooyo isagoo oranaya ayuu markaas hada laba jeer ayaana kala tusayaa marna uu caafimaad qabo markii uu hooyo oranayo marka kale tan waa markii uu gashan yahay dharka markaas jiifka oo markaas qofka xanuunsan markaas loo xiro isla marahantaasina waxaanu arkaynaa iyadoo markaas orhan la dhahay isagina istaaga ayuu ka dhacayaa qumraal cabdallana waxa uu sheegay in seefta markaas ay sumaysneyd waana sidaynu markaas ogaan karno in cala adin labadood markay isdagaalayaan in seefta cala adin la soo sumeeyey arrinkaasna waxaa ku kacay markaas naagta lagu magacaabo ismaan suudaan iyada ayaana qorshahan hore u soo degtayba amaba waxaa macquul xitaa in seefta orhan la tirkiisu uu wato in la soo sumeeyey sidaynu tahani alba arslan ku daawan jirnaba hadda kor waxaan wax xusuusanaa markaas in alba arslan markaas kitaabku uu akhrinayay ee gregor uu soo siiyey uu sumaysnaa taabka markuu alba arslan u taato kadibna sidaas uu ku sumoobay waxaana macquul orhan in seeftiisa markii uu qabsaday inta uu dagaalku ku jiro markaas in suntii ay gaartay sidaas darteedna seefta orhan la tirkiisu inay sumaysanta ayaa macquul tan cala adiimka laga soo tago badanaana waxaan u badinayaa markaas in seefta orhan la tirkiisu ay sumaysan tahay uusan cala adiin wax dhaawac uusan gaarsiinin orhan laakiin inta dagaalku uu socdo labadaas markaas orhan uu dareemo in xaaladu xoogaa ay ku yara xun tahay caafimaad daran uu dareemayo taa macnaheedu waxa keen karto in seeftiisi ay sumaysnaydba sidaas darteedna seefti marka uu qabsaday sidaasna gacmihiisa ay sunta ku gaartay isagana markaas uu sidaasi ku sumoobay waana sidaan boqolkiiba boqol u badinayno hadduu ilaahay idmaayo dhanka kale waxaanu arkayna cismaan oo markaas qabiilkiisa inta uu imaado isagoona markaas oranaya inta fardiisa uu saarnaa waxa uuna oranayay kuwa markaas qabaailkeena dabka ka dhexshiday ballan waxay waana goor uu soo afjaro iguma sii nagaadi doona ayuuna oranayay cismaan halkaasina goosgooska ayaana markaas lagu soo afjarayaa orhannase ma dhiman doono maxaa yeelay taariikhiin orhan waa dhaxal sugiyay cismaan isaga ayaana dowladda ka dhexlay dowladdan heer sare gaarsiiyey
meel aysan gaarsiin Arturo iyo sidoo kale Cismaan ayuuna gaarsiiyay sidoo la socono siyaas darti doorahan ma dhiman doono halqada soo socotana waxa macquul ah in uu caafimaad halqada xiga midood un buu caafimaad doona madaxda halqada taxanaha la sii maray oo duubitaanka ay ku beeqinta halqada 115 ilaa halqada 115 siyaas darti waxaan sugnaa buu halqada oo dhameystiran haweenta madu ilaa idmaayo iyada ayaana markaas wax walba lagu sharxi doona halkaas ayaan ku daawan doona Ismaanna waxa uu markaas iska ilaalinaya cadawga banaanka uga soo socdo laakiin gudihiisa ayaa markaas loo soo galay isla markaasina caruurtiisa ayaa markaas dhibaato laga gaarsiiyay marka kanina Ismaan ma yeeli doono ee waa iska dhicin doona halka Ismaanna markaas ay soo dhawaatay dhamaadkeeda saxaabtiisa way diinaysa Ismaan miya loo dhameyn doona mistaxna si caadi ay ugu bixi doontaana maadaama ay taa markaas marwada dawladda salaajada ka socoto dunka inta oo loof Ismaan oo markaas kala wareegin qalxada in gool waxa macquul ah inay ka dhimataba gabadhii uu jecelaa markaas lagu magacaabay Freak maadaama goor dhow ay soo dhawaatay Freak xilliga ay tahay ka bixleedna waxa macquul ah inay ku baxdo gacanta corner ama si kale tabay gacanta markaas marwa bala labadaas midood ayaa ku bixi doonta goor dhow ayaa sugeyna markaas dagaalka markaas dhexmari doona labadooda halka olofna inta qalxad laga la wareegin xanuun uu dareemi doono markaasina laga dili doono gabadhii uu jecelaa goor dhow ayaa markaas la daawan doona muqaalada ciinkaasi ah markii halqada soo socota waxaan u daawan doonaa sidii loo badbaadin doono orhaan iyo sidoo kale Cismaan sidoo loo soo wareegid lahaa qalcadiisa markaas qalcada in goob isagoo markaas garabsanaya saaxiibadiisa iyo sidoo kale waxay u badan tahay markaas ninkii markaas loo soo diray ee Neymar ahaa in Cismaan markaas uu af caadi isaga xaliyay markaasina uusan dagaal la geli doonin sidaan ku soo daawanay go seasonka labaad qaybtiisii koowaad oo kale Cismaan dagaal ma la geli doono markaas hoggaamiyaha Neymarka markaas sidaas darteed halqada soo socota waxaan u daawan doonaa Ismaan ee sidoo kale to sidoo u badbaansan lahay wiilkiisa ee sidoo qabiilkiisa markaas uu ciishan lahay mongoliska soo weeraray ee sidoo markaas uu ugu qancin lahay nabadoonada markaas inay garibkiisa soo istaagaan iyo sidoo kale to markaas shartnaaqtan sharta badan sidoo uga hortagi lahaa wanaagta lagu magacaabo markaas Ismaan laakiin Ismaan kaliyeesan idin muuqanin marwo binki hata waa inaan fiirisan waa dambiile maxaayale wax walba to Ismaan sameynayso marwo binki waa la socotaa iyada ayaana garab ku siiso laftirkeeda in la deeyo ma ahan laakiin su'aasha is weydiinaya asxaabta ee dadka in kaga jawaabo marwo Ismaan miyaa la dili doonaa laba nooc ayuu kala qaadinaa marka koowaad Ismaan in loola dhaqmo markaas sidii loola dhaqmo calamshaha oo markaas qoorta laga jaro hadii qoorta laga jaray in malhuun ama sidoo kale waxa dili doonta marwo Bala inkastoo hadii ay marhuun qalad ay ka gashay markaas in wiilkeeda ay ka dhaawacday halka Bala ayna iyadan sidoo kale tiyada aabeed hadda kor inta xirta markaas inay daldasho ay rabtay aysan ahayn la iska masaafuriyo markaas oo la iska deeyay gibigeeda baa aan la dilin hal mar oo markaas hal mar ay taxana mirq uu ka tiraado aan dib dambaba loo arag markaas xay galabta ayaa la soo dhigay goos kala waad tii dadkii hore maan u arkin aniga magribtan un baan arkay muqaalka markaas ay dirsiida waa idin soo dadajiyay muqaalka laayta noo saaray aad baa ugu maasintii waan idin kaga mahadelinayaa muqaalada maalmahan dambe ee 24 saacadoodkii aan helayna views hadii aan Cismaan ka soo hadlayno inta in ka badan waa idin ka rajaynayaa waxaan xasuustaa maalin dhan inay i daawan jireen 10 qofood oo kaliya tii dadaalkii halkaas ayaan ka sii waday maantana waxaan maraya markaas in hal maalin ay 1000 qofood daawato 100 qof ka badan ee like isaara muqaalka taasna idinka ayaa markaas mudnaanteeda leh aadan idin kaga mahadcelinayaa midaasi intaan ku kulmi doon muqaalka muqaalkiisa waxaan idin kaga tagayaa salaantii salaamka salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.